السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتباع وما سنتين أصحابي مركلة يجميل شو سيدة دي لسعوتين أتباع وما سنتين وهي بير أيان إذن كوكو صوتورا معلم بمعلم تكدم بيسي ما أنتنا وحن إذن وداع دود دا كلول إبري هم با تدكو إيه هذا الهيين إيه كو ساب سنة سودة هذا برنامج كبحيين فاشل تي في أي دتكو أن أد أن أغفل عليين تا أي ليهين أن سودة هذا قرغة يعني إمان وبربرونيسا إيو سودة هذا قرغة هاتما هذا واهويو een horta een wax mooda inay badan yihiin dadka ee leh saddexdu gurgay dumineysa ee yaani imaanin ee ta oo in yar oo kalna ay ka soo horjeesteen oo ay leeyihiin waa qalad hooyo markasta waa hooyo waa run hooyo markasta waa hooyadii ku dhashay iyo hooyadii aniga ay dhashay intaba een hooyada gurgay yaani imaanay hooyadii hatimaanadana wax soconaysa ma ahan marka ee gabdhaha yaryar ee hadda kadib gurdoonka noqonay waxaan kula talin lahaa een hooyadiin waa hooyada tan kalena waa hooyada aad baa u mahadsantiin bal dooddi waa tan aanu wada daawano ku ururnaa waan isku tiirsanaa waxaasan horta waxaan maqlayaa oon da isaaajiibmaysa taaba lagama hadlay horta horta waxa weyaan anigu san gurku fahansanahay isagu san gurku fahansanyahay ma garatay anu gurigan ka yimaaday isna guri buu ka yimaaday anu dhaqan bal leeyahay isna dhaqan buu leeyahay laakiin ta wax kasta kala saaraysa iyo tasaa'ulaadkan iyo fikirkan iyo hamiga warwarkan waa diinta kala saaraysa leanno hadafkayga waxa weeyaan qoys fiican oo muslima inaan abuurno soo maaha dhaqankii caadadii baa waxay u bateen inantu inay marka hore feerasto iyadoo ninka hooyadii aragba ay nacayb qalbiga gashato inaan aynan marnaba islaanta wanaag ka dhexeeya aanayba jirin dabadeetana way dhacday iyadoo qalbiga ku haysata nacayb inanka hooyadiisa oo iska caado ah ayaabay dhacday in gurigii la galo oo inankii guursado dabeetana islaantii way timid dabeedna nacaybkii iskaga qufulaa inanta markeeda horeba ayaa dee ku marka kelmad la yidhaahdoba ay odhanaysaa naayigada anugu waxa hooyo anugu waxaa qaban maayay iga deh marka horeba habluhu way necab yihiin inay sadoodu guriga ku noolaato markay dadku isku bataan weliba sadooxda markay timaado cuntada comment ka samaynayso milix waa bilaa dadan inankayga wuu caatoobay waxa meesha cuqdad baa imaanaysa waa la is aamin hooyada inanka dhashun baa diidantahay mise ilaa hooyada baa diidantahay hooyadiina haska joogto gurigeeda because waxaan waa wax cusub ya waxaan rabnaa inaan challengekan waa marriage weeyaan waa wax aad u culays badan midda kale adigoo xaajigii oo soo shaqeeyey maantoo dhan waxa gurigii baad imaanaysaa anigoo afkii taagi waayo because hooyada ayaan isdinnay ama wax naga dhacmaray maalintii you know during the day marka anigu waxaan oranayaa wali hooyada ma ka sheekaysateen ama ma kaaga sheekaysay markii iyada la guursaday siday ahayd iyo sidii guriga loola noolaan jiray ha way waxay tiri sodohyaasha gurigooda ha joogaan horta sodohdu waa dhib badan tahay run baa fiican guriga markay kusoo biirto buuq baa kusoo biira way waxyaaba aan banbanaaneyn bay wiilka u sheegtay laakiin soo maaha odaygaaga hooyadii soomaa sideenaad u ixtiraamayn inuu guriga kula waan ixtiraamayaa laakiin sodohday de gurigeeda joogto maxay guriga ka soo doonaysa kanaana laygu qabaa haddeen halkan afafaala iga baxay waxa la yidhi gabadhu guriga iyadaano dhagaloo noolaan karo waxay ila tahay wax dhegtaydaa ka weyn waxa la yidhi ishaaduna waa kulada dhegtaaduna waa ka weynta aniga arrin mushkulada ayay ila tahay kina soomaalida waxaan dad isku tiirsan oo noloshoodu aanay kala maarmin oo noloshu dad dee qofka wax ahi inta kale uu soo gacan qabto ayay ahayd laakiin waxaad moodaa in imankaas bulshadu siyara bedeshayo waxyaaba kale intayna soo yaraa dhex galeen dee aqoontii aynu baranay waa aragnimadii ay keentay inaynu la jaanqaadno dhaqan aynaan lahayn oo contagas reer galbeed dad kaloo aynaan lahayn qaabkan loo noolyahay qofku leeyahay keligii aan noolaado ehel keliya dad kale yaanay imanin caruurtan intan dambe jiilka lama barbaarin waxay tahay sodohdu waxay tahay oo waxay kasii aaminsanyay wax qiila qaal waa la yidhaahdo sodohdu mar kasta waa qof kaasoo horjeeda sodohdu qayb ma ka tahay markaa burburka qoyska maya boqolkiiba sideetan kama aha way dhici kartaa in sodohyada qaar ay si yaro fikir kale u aaminsanaadaan waa dadkaan aqoonta lahayn baan oran karaa dalahaan anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda gurigu ay inantu leedahay wixii xidhiidha wixii waalidnimo u halkeeda waa adoo goshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho ga cabdilamahi beri marka inan guursa waan la qabaa iyadaa weydiinaya oon ogolaanshaha weydiisanaya sodohdii hore iyo sodohda imika inaanay isku mid bahayn maxaa farqiga u dhexeeya waxaa u kala dhexeeya sodohyii hore gabadha way guubaabin jireen inankana way guubaabin jireen waayo labadaba dee waalid baa looyah waaga laakiin imika dembiga u badan wuxuu ka bilaabmayaba sodoha isfahan waa ka dhaca inantan generationkii dambe ah
iyo mamadan inankaagii wanaajiyo gurigiisii reerkiisii ka fikir ah un mooye horta waxay xumaynayaan anuu boqolkiiba labaatan ba odhan kara siyaaniyadda ugu yar aad u samayn karto qof bili aadana kaba soo kow inoogu dardha diinteenni hooyaa meeshay timiday soddoxba ka imo hooyaa timiday waxaa timida haddana dhaqankii dhaqankeenni soomaaliga inagoo eegin dhaqanadeenni soomaaligeed inagoo eegina waxaa kuu timiday soddox war kelimadan soddox yaa la khalad fahmin hablo kelimada soddox yiinaan khalad fahmin soddox waa hooyo ninkanaad jeclaatay de hooyo jeclo ifka kuu keentay baa jirtaa yaa keenay ifka waa hooyadiisinaad nacaysid baa keentay ninkanaad iska jeclaatad cidlada ka soo jeclaatad soo kaxaysatay kaa mas-uulka ah qof baa ka mas-uulaha oo noloshiisa ka mas-uulaha oo hadduu xanuunsado u fikirayey oo hadduu cilmi hadday doorsa ama meel u gaaday ama meeshan adiga iyo munaasibadan uu kusoo saaray keentay oo soo istaajisay kow taa ka fikir logic aynu u fikirno talabaadee leedahay yacni option uma heli option ha iga qaadato inuu hooyaday ogolaansha ha iga qaadato inay gurigayga timaado that's wrong sababta oo ah hooyadaa markay imanayso guriga hooyadaa isaga kuma tiraadi war hooyada baa imanaysa ama walaashay baa imanaysa guriga madu ogoshahay kuma timaadid kuma tiraadid sababta aad u weydii sababta uu ku weydiinayaa maxay tahay hooyadaaba ii imanaysa anigi weydii i weydii aniga ka hor intayna hooyadaa iman maxay tahay sababta ku xidhaysa waayo hooyadaaba kumaad xidhin isbarbardhig waa in labada qof ku sinaada